شددي على شباب وحيحيقي شمعي دولد نمو شاكا دينان ايا دارن شلاي ايامانتا قواريجتا على شباب داو ديال مالنتي نيكوات ساك واقو حنوغو بريه او حالا انكو هويني ديگان كا على جيني او كميدا ديگان ايار جحسد على شباب دوان لغو حريه مانتا اغورين واحان واحكا بردونا قدهان ديگان كان يسوك اللي حالة ديسا ايو حياباها كان حجرة قدها ديگان كان منصعون دونا دادك ديگان كا ايام لغوه ينو كورا ديدونا منصعود علي قني وا ديگان نوس قرن جرا وانا ميت كميدا ديگان دا هوستكا ديگما دا بلدوين او اه مقالا مدح دا هيران قياسي كونتون كيلومتر ايان ايسو سعود كوضا لغو شاقا دوان عيدن كحو قدالكا ايا عيدن كمعوز لي ايا كيريا قواريتا هورمراهان ديگان كان ايان واح طلابه او قادن دين عهورو سعودكا اما هورمركا او هادا كمجيران اذيقيا دي اساسيقا ها عبد السلام معلن محمود وحو كمي دهي عيدن كا ديگان كا وحو انوغو شاكي حالكا اي ديبتو كبلابتاي دقمدان ديباتوين عادي انا نيكا جيستين مالما مالما كميدا ايا مجوغين لكن يركا او اي ماشان كود ديلان انوغاي يار ليرا هادو عبد قروت اي ماشان كود ديلان جيت كاس ليفغا هوستيس ayo marsi baawurka wuxuu arkay gaari abdii bilaa dhin aka lahta ka taagan xabaday ku bilaabeen guriga gudoomiyaha oo deegaankan gurigiisa ayay taagnaayeen shabaabku iridiis hal mar ay arkeen baawurka ninkaan soo wato hal mar uu celiyay gaariga sidiis saan markuu soo celiyay arkay gaariga oo geer bedelay ood meesha tiilay ay xabaday markay ku bilaabeen oo dil la dhaxgalay ilaa gaar uu xuul hadduu soo calahay wad ahmar ilahay od laakiin asoo wadadan ku soo jaray ayuu hadana laba qalbiyo celiy qaadool u ahay baabuur uu qaad ku qaad qaada jiray iskiisa nolol maalmeed ka mar oo la daalan dhacay halkaas geedkaas quraca agtiisa ayay baabuurku ku damay yar kala la socday oo asigana adeerkay dhalay oo ka araray kii waa kaas waa ka fakaday keenow soo qabtan soo dhaawac ah qurqaada erbaday ku dhufteen loomati kara ayaga arbad ku dhufteen murtidkii yireen arbad oo dabcan tan oo dadka oo toogashada loogu talagalay lagu toogto dabcan inay hadal ka yaba dadkan sakawaad ma laga qaadi jirin sakawaad waxaan looga qaadi jirin dadkan shabaab iyo ayaga kulan ma lahayn macnaha iriye intii maalin meel ku qabteen oo sida motorka kale intii ku qabteen ay kulan dhageenay waxay rabaan ka qoonsadeen waa guunaha ha wax ku weydiina male dhowr eriya meeshaan ayagoo ka caba ay qabanaan dadka kale ta laakiin maba is arkaanba markay shabaab u jeedaan dadku waa ka dhuuma jireen goobaha cibaadada iyo dugsi quraanada ayaa inta ay qawaarijtu haysatay tuuladan gabi ahaanba xirnaa xoogga dalka iyo ciidanka macwuusley ayaa si dib u furay oo hadda waa la xadiraa aaway diinta ay sheegtaan qawaarijta dhacdooyinka mahadhada ah waxaa laga wareystaa marqatiga nool mid ka mid ah odayada deegaanka Cali Ganey oo lagu magacaabo Sabriye Cabdi Faarax waxa uu iga sheekeeyay afduub qawaarijtu ay ka geystay deegaankan oo weli raq iyo ruux lagu leeyahay dadkii ay ka xeesteen dhibaato badan kala kulmay maalimaan anagu iska hirina soo qaadna tahay iska hirina arriidah baabuur naga qaaday waana la soo koobay ummadii joogta meesha la soo keenay laf qabiil hoon haysi gaar ah noo beegsadeen 12 nin oo 5 milyan meel ku joogne ay nawadeen baabuurka ay nin ku wadeen wax loo baxsan oo dinbiyoon galna male wax dinbiyoon galnoon ognahay male waana la waday waxana la geeyay meel magaalaha leeyni la geeyeen waana dabreen markayna dabreen meeshii musqul male biyo male soonqaad waa tahay nafta isoo kaayna timid halkay ku taala meeshii leeyni meeshu booca weel lahay nafti ahay isoo kaayna timid markay isoo kaayna timiday qaar waa dhima tagay saan u yaasiminaynay oon u wadwadnay ilaaha soo naxshay baabuurkay nagu qaadeen baabuurku waa naga jajabsheen baabuurkii soo jajaban markayna soo daayanay baabuurku waa naga jajibideen baabuurku noo sameeyay naftiina meesha kala cararay baabuurkay noo jajaban aan iska soo xiriirsan dhibaatada baabuurku waa naga jabsheen anaga dhibaatada la gaarsiin markay ka dambeeyday nima kala oo xawaalaha badan hadda laba qoys ay la fadhida annaga maalkayni kale waa loo badbaadi laba qoys ay la fadhida waa dhaceen qaar waa dhaceen xulii ka wateen oo dadku waa ka fakay midna adoogiye ka wateen ilmihi adoog waa ka maqayaa weli dilina moog adoogi sidii uga maqayaa
إلى حد نولي جيري لما حايا ومغيه أقول أنت حولكم مهرين أدوقين وكوتين نولاش ديغانكا أيا حد أمو قطم ميد إسبدل أجهي سنسا قيلي دي أيا سن نبت قليها ودان تقيا أيا قبر أجد الله قلي الله يا أقل الله وقف لقعد يا حبري دا إذا ماذا قرنكا يكوى ديغانكا أيا قعنكو هينتا ديغانكا لوريغي حد بطها سيم حي درينا وأيكا قبان دتك ديغانكا إذا ماذا قرنكا واسودو ويني وان نمرين حدنا وان لجوغان سفي عنا ريان وسودو ويني دتك ديغانكا عليقيني حد إسبدل أي دريميان كديب إيمانشياها إذا ماذا حوق دالكا يكوى معيوس ليدا وحنا دردو أيكا دربذين هلان adii gida asaasiga ah maadaama deegaanka hadda uu nabad yahay waxa uu nabad gal yahay sanad laakiin wixii kale dawladdu ay kaalma oo asaasiga hon dhan waa laga maqayay waxaan codsanayaa dawladdu haddii loo ku rooyahay in wax noo qabato dawladdu in wax noo qabato afniga isugto haddii loo ku rooyahay ay wax noo qabato wixii shacabkeedu u baahan yahay ayidaaba ogba hadii aadan haysan xurriyad aad ku noolaato waa xusuus hore General Odwa Yusuf Rage wataliyaha ciidanka xogga dalka iyo hoggaamiyaha howlgalka lagu ciribtirayo qawaarijta waxa uu dadka Soomaaliyeed goob fogaaraha kula wadaagay wixii ay ku soo arkeen deegaanada laga kiciyay cadawga hadii aanay nabad gelin naftaadi iyo maalkaagi hadii aanay nabad gelin sharafkaagi iyo cisigaagi wax micnaa kuma sameeyneysa guriga inaad fadhiiso ilaahay idinku dhaariyo 15 sano deegaanadan heesteen iyo joogeen umalay maayo bil amba sanad ay u dhaafeen baad ay ka qaadayeen dadka deegaanadan iyo deegaanada Soomaaliyeed guud ahaan teer inay jirtaan uma maleeynaayo ya haya hal tuulo oo ay ka fureen MCH hal qolba Allah ka dhigo ya haya meel laba qolba Allah ka dhigo ay wax ka dhiseen oo iskuul ka dhiseen oo ay leeyihiin iskuulkan caruurta waxa lagu barasiyay dadka iyo dalka ay mustaqbalka u anfacaan ya haya ma hayna dabadayaal booqashadeenii deegaankan Cali Ganey ee gobolka Hiiraan ka tirsan intaas ayaan ku soo koobeynaa Cabdi Faxaaqiyar warbaahinta ciidamada gobolka Hiiraan